assalaamu calaykum asxaabta soo dhawaada, waan la salaamayaa. Halkan maanta waxaa ila jooga mid ka mid ah asxaabteeda qaaliga ah, Mubaarak Maxamuud. Mubaarak Maxamuud waxa weeye arday jaamacadda MIT dhiganaya oo iminka ka diyaarinaya master. Marka dee Maarak baan rabay maanta inaan halkan la yara fadhiisto. Marka dee Maarak soo dhawo, bal soo dhawo, waan lagu salaamay Maarak. Thank you so much. Abdi aad aad iyo aad baan mahadsantay. Dee waa weekan kula jooga oo hayaan kula jooga, aad nagu casuuntay, aad iyo aad baan ugu mahadsantay. Saxmeelaha waa sidaas. Nin waxaan weydiiyey bal ka waran jaamacaddii siday ahayd. Iminka jaamacadda waxaan filayaa inaad ku jirto sanadkii ugu dambeeyey ee mastarkaad dhammayso. Haa, adigu maasha allah dee way fiicanto. Adigu iminka master baan wadaa. Waxaan dhigtaa program la yidhaahdo electrical engineering iyo computer science oo ah wixii aan orso digriiga ku dhigan jiray. Marka waxa weeye dee maasha allah si fiican baa socotaa. Wallahi MIT waa jaamacad aad iyo aad u wanaagsan. Anigu waxaan xasuustaa markaan jaamacadda bilaabay, waxaan rabay inaan obviously qaato STEM waxa weeye, kuwiinaan karin waxa weeye science, technology, engineering and math. Intaas la isku dhaa STEM, marka waa culumta science-ka. Marka jaamacadda jaatay qaato mid ka mid ah maadooyinkan, waxaa la isku dhaa STEM. Marka waxaan rabay inaan qaato STEM, khaas ahaan waxaan rabay inaan qaato engineering. Marka aniga markaan jaamacadda bilaabay engineering, waxaan ogaaday inaan jaamacadda lahayn engineering saasi weyn, oo waxaan rabay salaana civil engineering oo kale barto. Hala civil engineering kuwdankeeni waa wax aad iyo aad looga baahan yahay oo waxba karto. Marka imay suurtagal laado mechanical engineering baan qaatay, laakiin se adigu waxaa tagtay MIT oo waa jaamacad aad u weyn oo leh faculty iyo programyo kala duwan. Marka waxaan jeclahay inaad majorka doortay, muxuu ahaa engineeringka? Sababta u doortayna maxay? Waxa weeye horta dib haddaynu magaranaysaa tallaabo yar qaadna, waxa weeye magaranaysaa waa dhammaanteed waxaan ka imanay Somaliland ama Hargeysa. Waxa weeye waxyaabaha kaleenu fahamsanayn waxaa ka mid ah engineering oo generala iyo medicine, dhakhtar baa noqonaya ama injineer baa noqonaya baynu magaranaysaa odhan jirnay. Marka anigu sad ogtay laba sano high schoolkii marka abaarsa ku qaatay sanadkii saddexaad Maraykankan yaraymi. Marka Maraykanka yaraymi, kalaasyadan qaatay waxaa ka mid ahaa physics. Marka klaaska physics-ka waxyaabahii aan project aan ku sameynay waxaa ka mid ahaa project yaro light yaro wireless magaranaysaa ku shidmaya aan ku sameynay anagii dhowr arday oo kale oo final project noo. Marka inkastoo wixii anigu magaranaysaa gacanta ku hayay oon sameynay wada sameynay, haddana wixii marku shaqeeyay aniga waxay igu ahayd maskaxda magaranaysaa main blowing waxay ahaan afka qalaad. Waxa weeye sababtan waxa weeye adigu mystery wax magaranaysa wixii waxa weeye electrical engineering ama electrical markaad ka hadasho waxa weeye waxa la control garanaya waa electrons, waa micro magaranaysa waa micro elements aanan arki karaynin. Marka waxa weeye wixii aanan arki karayn maan control garanaya light ka ku shidaya iyagoon istaaban light shidaya. Waxa weeye waxay noqotay magaranaysa aniguna sidaa waxaan iska jecelahay waxa mysterygaasiisa weena magaranaysa weliga waad ku wanaagsanay xisaabtiiyo waxa saa loo eego laga fikiro ee anuna waxaan ogay inuu waxaan sameynaya ama xisaabinaya haddii aanan dareemi karin oonan arki karin. Muga tusaalahaan oo kale marka laga hadlayo stress koo kale ama forces koo kale magaraysa waa haddii aan soo qaaday imikoon dee sawfeerabaalka waad garan kartaa stresska ku abuuray ma fahanta. Marka forceki aan sii daayo kale markuu keeno eriyadaasoo kale uu impact ku keeno waad garan kartaa stresska meesha ka soo baxayo waad arkataa se waxaad u shaqeynaya. Ama marka haddii aan arkiniyo shaygii siduu ugu saameyn u yeelay amaana dareemayno waan ku dabaqaataa sinaan wallaahi anigu ma maleynayo inaan weliga qaadanahay electrical ama electrical engineering major kale. Haa, aniga la taallifteeda baryigu horeysa oo kale imika abaarsoo kale markaan imi waxyaabihii magaraysa aan ka helay galaasyadan ka helay waxaa ka mid ahaa galaas logic magaraysa oo wax yaro mysteries baa loo solve garan jiro wax lagu odhanaya mee idinku sanadka timaadeen lama dhigi jirin. Waxa weeye basically logical process baad raacaysaa kadibna waxbaa discover garanaysaa ama waxba soo helaysaa magaraysa inta lagu siiyo magaraysa clues. Marka waxa weeye kaasoo marka waxa weeye tisanisa awgeed kana mystery umbu aniga ugu haa mystery gaas iska jecelay. Kalabaad ee markii dhammaan MIT imi aan isagana ku daray waxa weeye computer science kuna isagana waa soo kale. Waxa weeye imika tusaale ahaan galaas baan qaadanayay nin baa code yar qoraya computergaas u gelinaya codekii gaali yaro halka taagan buu dhaqaajinaya magaraansa. Waxa weeye waa mystery baa intaasoo dhan u dhaxaysa. Waxaan xasuustaa markaan ku jiray high schoolka waxaan qaatay robotics class magaraysa oo robotski waxaa laga shaqeynayo magaraan xasustaa waanu intan dhisnay wixii oo dhan oo sidii leegado kale aan isdhistay baanu ayaanu waanu karay walaaba xasustaa ayaanu program garanayno codekii waanu qornay kadibna waxaanu sameynay logic gates ka ka shaqeynayo xanaaso kale oo
intan calaamad as meel marnay oo gaariga inta dhaqaaqo ayu calaamad as markuu gaaro joogsada soo live shida soo hadana xogaa qaadatana leexda saasa marka waa it's very fascinating marka ku sto waxa aad iyo sidoo kale waxa aanu haasa waxa aanu haasa leey wax wadankeen inta badan ka jira ma aha wax laga yaba waxa lagu yaa ardayba ku jira jaamacada goolis ama jaamacada hadii soo kale engineering buu diyaarnaa baa lagu leeyahay tan ardaygaasi wax laga yaba inaanay wax practical application isa aanayba haysan and I think sababtu waxa weeye maleeyaa badankeen resource ma haysan wadankeen laakiin waxa jira boqolaal qof oo afrikaanka iyo meelaha kale ee dunida jira waxa tan resource haysan ee waxay nagad weeymaan u sii waa resource meel ha wax weeye adigu waa runtaas waa muhiim sababtu waxa weeye adigu waxyaabo badan bay noo caalamkan inaga horumaray inaga horreeya xagga tiknoolajiyada ka koobayeen waxyaabaha waxa ka mid ah in system of government waxaan isku xukumay waxa weeye Soomaalidu kala marka kasoo qaado dadkii waa la kala qaybinayaa qabiil baa loo kala qaybinayaa marka waxay taas waxay keenaysaa in dadkii qabiil qabiil u noqdaan marka ma bashaqaynaysaa marka waxa weeye wax farashadana waa soo qale arday baa lagu oranayaa magaranaysa waxa loo oranayaa kimisir buu qaadan intaas sano hal laabna kuma yaalo wadanka magaranaysa waxa weeye waqtigiisu baa lagu minayaa marka waxa hayd ina magaranaysa skill magaranaysa growing kana in xoog la saaro magaranaysa waxyaabaha vocationalka wadamada yar soo koraya waxay magaranaysa skills vocational ka ba ayaa ka shaqeeyo wadanka magaranaysa hor u qaaday marka inkoo waxa arkaysaa wadan dhalo inta soo arday jaamacad tigayna chemistry iyo engineering baranaya haddana ninka guriga bayn gareynaya hindiya magaranaysa ama decorate gareynaya marka waxa weeye waxa mismatch weeye wax intaan iska koobeyno ayun baanay magaranaysa mayna fahmin hoos mayna aniga waxyaabo badan bay ka soo qaadano waxbarashada way hordo ma xasuusta hordo ma xasuusta barigiyaano abaa sidigan jirnay waxa dhacay baalki wax waaday winter bank wax waaday ma xasuusta baalki leerka inoosde electricity city ba waaday kadib wax laakiin ninki hagaajinay intaas oo lacag ay ku isban gareen bay mareekan kan soo bis dawaha hayaabana xasuus jira waxa jira qalab bay haysana qaar iyo oo laga yaabo 100 kun ama 200 kun laga soo yadana aanay jirin qof technician the most basic things barasa qofan green technician kale fulfillment baalka ma haysana hadda ha ha tuu ha wax weey waa saasunta adigu waa iska dameer malabsi doon weey wax barashadeenu sana carruurta xulo baray waanan iyo jabay ku taagan saayo qofkii wixii hadaan magaansa kamid dhalinayno inuu arkeen aanu laaf ku qabaneen aanu magaansa ku shaqeynayno wax ku qabaneen waxa weeyuu magaansa haan gun laab leeyahay khasab ku dhaan marka waa iyagina u dheejibinaya wax arkaysa arday buugaagta ku culustay oo meesho nimane waxay u muuqataa waan gala tahay in xasuusta bisa loo dambeeyo xilliga dagaal ugu jiray iyo xilliga dalka ku sanqteba ay thinking in new server wuxuu jiray oo dib u dhac way ku yimi hayre waxa jirjiray briga hore ardays waxaan xasuustaa markii aan yaryareen ee la soo galay waxa jiray intaasoo library oo aad tagi karto xitaa buugaag aad ka heli karto wax ka akhri karto imikana waxa u muuqataa in library-yadu intay meeshii ka baxeenba ay bateen meelihii kale ee sida misaajidada oo kale xumaan ma ahayn misaajidada laakiin waxaan leeyahay xaafad kasta in ka yar balgaya 100 km ma aha waxaan baa inuu misaajid u jiro soomaa marka waxaan ugu aaminsanahay misaajid oo muhiim ah maybe misaajid waa in ku tarna library haa tii misaajid la sameeyo maybe waa in ku dhigiyo library oo buugaag la keenin karo ardaydu wax ka baran karaan maanta haa waxa weeye like imika nabiga oo kale calaahay salaatu salaameen misaajidka suu ku fikir jiray marka aad muuminsa eegto waxa weeye misaajidku waxa la community center buu ahaa meel ay dadku isku yimaadaan siyaasadda iyo qaab dhismeedka magaranaysa ummada laga maamulo wax lagu barto magaranaysa qadhal carruurta yar wax lagu baro la isku yimaado magaranaysa community magaranaysa ay ku tashato magaranaysa ummadu imika misaajidku wuxuu noqday waxa weeye guri nin leeyahay albaabada soo xiranaya magaranaysa waxana weeye kan meel kasta oo laga dhisay midba marku doono eedaamaya waxa weeye aanu mar hasa weeyto magaranaysa si objective oo weeyto dad badan inay la yaabiyaan waxan leeyahay balga yaabaa laakiin waxa doonaysa wadaadadan waxan marku ninku message halka isheen mar u jira marku shan talaabo jira eedaam wasna 10 daqiiqo kadib eedaam ayuu magaranaysa microphone uu qaadanayo uu yeeray uu sheegaya in salaad joogto magaranaysa damjajtu waa marin waxa dadka damjajtu halka damjajki mabaqa qayba labada safo ha marka aanu ku qulaanu waxaan imika aaminsanay bay inay tahay hadii masajid cusub laga dhisay magaalada Hargeysa waxa weeyeen la yiraahdo library in waa in dhista magaranaysa library qaran tahay go'to meesh mar ismi sikramaya aan ka mara waxba
warar laga ma albaabada masaajidka furnaadaan oo lagu tukan karo oo dadkii socodada saaxan karaan dadkii baahida qabay saaxan karaan magalaansa lagu shiri karo magalaansa community wax ku qabsan karto magalaansa ha okay I think composition naga dheeraanaya soo daba qabano waxa tiri adigu markaad Mareykanka u timi high school ee aad joogtay sanad beheed mamulaniya sanadka waxaad aragtay physics baad qaadato physics ka waxaad ku haysatay project aad ku program gareynaysay career ama aad code noqonaysay marka programming ka iyo code ka iyo waxaad isticmaalaysay ayaa malaha wuxuu ahaa foundation-kii xagga inaad electrical-ka iyo waxaad jeclaysato ku yeerayahay waa wacha marka bal waxaad naga sheekaysaa daba waxaad timi MIT baan umaynaya MIT marka timi waxaad go'aansatay inaad bilowdo electrical engineering afartii sano hore bal naga sii sawir afartaas sano hore siday u socdeen ama waxyaabaha aad ku aragtay marka MIT ku jirtay dadka la kulantay bal sawir naga sii waxa weeye meelaha MIT oo kale ama Harvard oo kale waxa lagu baranayo waxa iskuulka saa lagu barto kale difference ku ugu weyne waxa weeye ama say ugu weyne uga duwan tahay magalaanka jaamacadahan kale iyo meelahan kale dadku tagaan waxa weeye wax ugu yimi dad dedicated dad magalaanka waxbarashada uu qoray la soo xushay magalaanka ayay MIT oo kale waxa weeye qof kasta aba intaanu MIT iman ardayda timaada waxa laga yaabaa all college uu qaatay magalaanka multivariable calculus magalaanka oo magalaanka alleys saddex class oo calculus soo qaatay dhowr class oo chemistry iyo dhowr class oo physics soo qaatay marka waxa weeye xisaabta iyo waxa systemka la ilaaw marka hore uu ka dhisan yahay magalaanka marka waxa weeye waxaad arkaysaa in environment iyo waxa laga yaabaa ardayda aad badankood inay yimaadeen meesha markay imanayeen ay iskuulka ka yimaadeen ay mid kastaaba tabka laakiin waxaad arkaysaa meeshan oo kale markaad timaado qof toobiba ma jiri kara magalaanka hal boqol arday baa soo fadhiisanaya class-ka wada saaraya waxiiba magalaanka marka waxa weeye iskuulku waa inuu imtixaankii kale aad ka iyo kale marka waxa weeye waxyaabaha lagu kala tagayo dadkii kala soocaya waxa weeye waa waxa weeye fahanka systemku magalaanka soo shaqeeya iyo resources-ka magalaanka marka taasna waxa weeye imika dadka wadankan oo kala ka yimid sida siiba dadka cadaanka oo kale waxaad arkaysaa awoogii baa ka baxay abihi baa ka baxay magalaanka adeegga ka baxay magalaanka legacy baas waan asoo caadi loo soo galay ayuu haddana haysaa intaas oo muntar marka waxa weeye markaan sheegay adigu tusaale la mid oo kala soo qaadayo ka soo qaad laba qof baa kayn aan waxba ka garanayn la dhaxdhig midkood wuxuu wataa qof magalaanka tusaale laga baxay si kaynta looga dhaxbaxay midkoodna cid ma watee waxa la leeyahay taasi jibaac isku maskaxba ay sitaan magalaanka isku aqoon nagu leeyahay adagu waxa way kaa la wadee la tusayo sa looga dhaxbaxay oo kaa ku horeeyay oo ka faa'iideeyay magalaanka wixii uu baahan inuu ka arkan uu arkaya wala tusaya si fududna uga dhaxbaxaya sawan ku guban meesha marka waxa way waxa ugu weyn waa ka marka qof markuu yimaado hadii aan maansa support system oo kaaso galays MIT oo kaliya ma hadda jaamacadaan kala kaas waxa weey inuu fahmo magaranaysa yaa caawin karo ee tusi kara magaranaysa meesha iyo magaranaysa resource bank ba jiro office iyo waxa jira meesha marka hadaan ka dhex galo marka jaamacadaadu uu bilowday yaa resource ku haa yaa ku caawiyay Soomaali meesha ay kaaga soo horeysay aniga adigamay soo horeyn marka ay waxyaabi ugu horeeyay magaranaysa madaxayga ka weynaaday waxa ahayd maalintii ugu horeeyay galaasiska la tagayay waxaan idhi advisor-kaygii baan la kulmay galaasiyadii baan soo doortay maalintii ku xigay galaasiyadii baa la tagay inankii aanu magaca qolka wada saaxan jiray ayaa igu yiri ar galaasiyadii maana tagay saan ku yiri war laymaba soo dirin ba jadwalkii ka yiri soo yiri jadwal ahaa jadwal wuxuu yiri ar jadwalkaagu deeyo maanu seen loogu soo dirin galaasiyada emailkaaga soo saaray emailkii uu soo saaray wax kasoo baahanay basho website-dani ku jira ana website-dani cadbay meeshii aniga waan yoom taaso mid yar oo taawo kiri tuna laakiin taa waxa ay wax ka suurtaa maalintii aan orientation-ka kalnay waxa orientation waxa weey marka jaamacadda bilowdo marka jaamacad soo qasho week hore waxa la siiyay qofka leeyahay qalo orientation ka hadaba basically jaamacadda ku tusa jaamacaddu shaqeyso qofku waxa uu baahan yahay inuu ogaado meesha uu ka soo qulayo meesha uu buugaagta ka soo qaadanayo iyo galaasiyada uu baahan yahay inuu galo marka orientation ka waxa markan galayo mid baa lagu soo beegay majorkiis ma xasuusta horta engineer muu qaadanay kadib waxa lagu wariyay in ka yara caawiyo bal galaasiyada baahan inuu qaato galo waxa dhacay ninkii deeq dhowr galaas oo saxa wiisiyay laakiin galaas dhamaan ma wano baahan sanadkii ku qaato chemistry ha taasna waxa uu keentay in qasab ay u noqoto inaan summer class qaato ha summer class oo aan qaato markii aan dhameeyay freshman-kii summer ka inaan class qaato class-kii wuxuu ku kostay 1500
هذا أنا قلت لك هذا لا يدبان وقعد على سنة كاسوح على قبلنا سنة تبدي بقول هذا سكتشي هذا هذي قف سومالي مالتها ويرتشو غرام فهندي ويرك هسوي حنتي ويش يروح على ورسنة السنة سمي هذا بقى أنا وين بك ما دام أنا قف كيف رجع شامعته يتجه سومالي إنجنير بياري تدات كي يجت بيورن وأنا شوي واحد بحنا قاتل تسمهم مركاين حتى وحيابها كله أنا قوان دبون كوكا دوا حوي galaxy badano magaranaysa iska fahansana aya waxa sameyn karay intoon magaranaysa material ka yara akhristo xagay magaranaysa semester dhaniga ka qaadan lahayeen intoon material ka yara akhristo aan imtixaan iska qaadin karin oo iska magaranaysa iska pass karin karin laakiin galaxy diban aanu qaatay galaxy waxa weey intaas oo galaxy laga baahayn aad qaadato waxa hadhow waqti giba ku xiriirin noqono haga yagu magaranaysa internship ka sameynayaan laba class ma saddex qaadanayaan ayadu shan qaadanaysa ayuna wax kale ba qaban kareen inoo magaranaysa four race marka adigu waxyaabaha soo kale wax way muhiim laakiin ta kale jirta wax weeye resources ba jira oo waxa jira official tagi karto oo anigu ogeyn laba ba tagi karto oo anigu ogeyn website aad gali karto oo anigu ogeyn cadaynay tusi oo magaranaysa waxay oo dhan ku fududaynaya inaad fahanto oo navigate gareyso laakiin tibuun baad hadiyan aad gaari ku wadin tibuun baad ka fahmi karaa halka ay tahay tibuun ku weesaa markaad fahanto aad ku ka tambeeyaa haa CPS soo dhaawso marka adigu MIT waxaad ku jirtaa farsamo afartisano engineering baad waday iyo waxaan jaray computer haa electrical engineering iyo computer science marka ka waran adigu maxaa kale ee lagu dareen kartaa waxa maasa MIT haa afartisano ka dib aad samaysan baahay soo markii adigu afartisano ka dib markaan dhameeyay waxaan markaas oo kale asigana balay gareey program master's oo isla major key electrical engineering iyo computer science marka waxa laga soo qabalo anigoo graduate gareen baa laga soo qabalay kadib waqti baan ayaan qaatay oo waxaan idii waxaan shaqaan galay company baan shaqaynay software engineerna marka software engineer tahay company shaqaynaysa waxa weeye office yar inta lagu cubicle lagu siinaya computer iyo monitor lagu soo dhigaya baa lagu qoraya magansa waxaan baad qoraysa halkaas aad kala fadhiisaa kolkolba teamkaaga yara kulmaysaan oo yara wada qadeynaysaan shir yar yeelansa week keymar magaadu waxoogaa markan ku jiray magansa lacag fiican iska keysinayeen waxay tiban fikir ah halmaanu intaas oo sane waxa way geeljiraan ka soo bilaabay ilaa intaas soo socday meena halka yar ku xirnaado ayay noloshaydu ay ku dhamaato magansa intaas soo socda lacag way fiican tahay laakiin intaas soo socda marka waxa weeye adigu waan fikiray kadibna waxaan sameeyay waxaan markaa dareemay inuu magaranaysa plotkii ama magaranaysa mission ka ku socdo iga yara lumay oo confusion aan iyo way dhacdaa taasi ha way dhacdaa waxa badankeenu dhacdaa in markaynu ku jirno dugsiga hoose dugsiga sare jaamacadda inaynu haysano roadmap ama loshin laga yaabo inay jiraysan tahay laakiin iyo marka badankeen waxa dhacda marka jaamacadda ka baxno inaynu dhaarashanka iyo meeshiyan socday aynu ku yarto waxaan laga yaabaa dhahdo taa ku dheeduna I think waa south south randay maxay yareeyte intii hore dhan waxa soo raacaysa wax ay qasab hayda raacdo oo ma jiro corner iyo hakad garmeysa ama meel ka soo laabmeysa marka intaas waa sababta uu dhacday marka waxa tiri shaqadii wad ku yara shaqadii adoo hooshida waa yara baato waxa qayr uu mishankii ama wad tiri weydiisay maxaad samaysaa taba si aad bal mishankaaga u soo cusboonaysiiso ama mishankii saanu soo cusboonaysiiyo day adigu waxa weey anu taas waa runta ta kale jirta waxa weeye markaad meel ka imanayso hargeysa markaad ka imanaysay magaranaysa hamiga lahay hamiga waxba force screening magaranaysa sababo waxyaabo magaranaysa laabta ku sidatay oo hore ku waday ba jira haato waxaad hooyada iyo aabaha doonaysaa inuu guru dhisto haato magaranaysa inaad magaranaysa ka farxiso wax ay doontaa baa baahida taas oo sana ka soo maqnaato waxa weey wada laabisa magaranaysa iyo mindset kala qaadanaysa mindsetkina waxa weey markaad wixii loodo waxa weey goal iskaaga iyo dhan wada laabisa marka waxa leedahay markii horeba maxay waday meena samayn karin goor usbitaal ku dhacay goolalka usbaa samayn karaysa laakiin waxa weeye goolalka usbaa wax laga yaabaa inaad markiba gool usub samaysato magaranaysa xagoon ka laakiin goolalka aniga oo kale waxa weeye malacad ma doonayaa magaranaysa inaan magaranaysa shaqaysan ma doonayaa halkan magaranaysa maxaan ka haanayaa waxyaabaha adigu markii dambe amar waxaan xasil waxaan go'aansaday inaan
inaan bal noqdo waxna isku dayo magaansa waddankii ku noqdo isana soo update gareeyana marka 5 sano ayaan ka soo maqnaa.